halkan oo ah taalada daljirka dahsoon ee muqdisho maanta waxa halkan ka socda banaanbax ay soo qaban qaabisay dawladda Soomaaliya kaas oo lagu taageerayo ciidamada dawladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee dagaalka ka dhanka ah al shabaab ka wada gobolada dalka banaanbaxan waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir waxaana la filayaa in sidoo kale masuuliyiinta ka soo qayb galaysa banaanbaxa uu qayb ka noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda halkan oo ah taalada daljirka dahsoon ee Muqdisho goob joog ah isla markaana bulshada kula hadlaysa halkani banaanbaxa taalada daljirka dahsoon ka socda ayaa ujeedkiisu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u taageeri lahaayeen isla markaana ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab mas-uuliyiinta halkani goobjooga ah waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan waxaynu ka wareysanay muhiimadda uu dadka Muqdisho u leeyahay banaanbaxan waxaan leenahay waa maalintii ugu qiimaha qayaha badneeday ee isgarab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dirirkii iyo burburintii khawaarij si ay dalkeena uga nabadoodo waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto wargacmaha isqabsada qorigiina qaata dul istaaga meelaha ay ku jiraan kasoo bixiyay garawaaga gobolka Banaadir dhex taagan horta lagu soo dhego waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waayeel culumo iyo haween waxaan garabnaa ka codsanaynaa in garbaha gacmaha la isqabsado loona istaago meelaha ay ku jiraanna waa la wada yaqaanaa lasoo wada qabtaa hadii ilaahay yiraahdo ciidamada madaaliyaashaana guulaan u hojeeyeynaa insha allahu tacaala garabkoodana taaganna hadii ilaahay yiraahdo waana mahadsanyihiin sidoo kale waxaynu la hadalnay qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay banaanbaxa waxay sheegeen in dawladda Soomaaliya ay ku garab siin doonaan dadaalada ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab bismillaahi raxmaan raxiim waxaan leeyahay geesiyaasha naftooda u huray cadowga inay eryaan waxaan idin leeyahay guuleysta meeshiina jooga waa jabeene jibiya waa jabeene jibiya geesiyaasha naftooda huray oo dagaalyaanka oo waddankooda xoreynaayo waxaan ku leeyahay taariikhda idin qori doonto garaadana waa laydin ku safi doonaa celiya shabiya waa jabeene jabiya ene jabiya waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay daldirtii daasoon imaada halkan rumaantii aad buu u mahadsan yahay maamulka gobolka Banaadir aana guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho mudana Yuusuf Yuusuf Xuseen Jibcaale Madaale iyo waxaan halkan hambalye ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran mudane Dr. Xamse Cabdi Barre oo abaabulay shacabka gobolka Banaadir runtii waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo suurogeliyay in halkan isugu imaano kulmahantii aad baan ugu faraxsannahay waxaan rajaynayaa maalmihii wacnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xashi Sheekh Maxamuud rumaantii dadaaladii dheeraadka oo dalkan u qabtay waxaan leenaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo hambal yaa leenaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastaan joogno shacab iyo maamul iyo maskax baa deenaanay waxaan rajaynaa inaan garmaa isqabsanno Cal Soomaali SWL taalada daljirka dahsoon Marian maxaa rabtaa haye waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lay jecle ee fasir ma rabtidno haddan ku fahmay marwa fatilati center waa rumaynta riyadeenna kuma garan marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeenna afkaaga caana qabow lagu qabo